dagaalku aanu lix bilood sii socdo waa in beesha caalamka budget keento, waa in barakacyaal labada dhinaca jira la yiraahdo, waa in ciidan la keeno dhinacaan iyo dhinacaan, waa in 7 kilomitir dib loo bixiyo labada ciidan, laba bil kadib guddi la keeno, laba bil kadibna guddi la keeno, biyo fiicana noogu jiro, waa in marka hawshu ay saas ahaato. taas waxay ahayd waftigii hir isbaaro ee shalay jalalaqsi yimiday, ulana yimiday in laga dhaadhiciyo dhinaca jalalaqsi kadibna la baxo la taga dhinacaan Jowhar. laakiin waa la diiday, labadii dhinacba waa diideen. wax muslin maqal oon gaal maqal oo xayaatul kalaba oo siyaasi qandaraas ku raadinahana beelaha la iskula diray. soo dhawaada shaari laag dhac ku sii bejkana falow soo dha barnaamijka janaalka rihiiraan iyo dagaalkii abgaal iyo xawaadle cidda ka dambayso lasoo helay oo dab ka saara noo garbaash. laakiin dhagaha fur, waxa ma dhegaysatidi shalay magaalada jalalaqsi ee gobolka hiiraan waxaa yimiday gudoomiyaha shabeellada dhexe iyo gudoomiyaha gobolka hiiraan iyo niman wasiire isku sheegay, sida wasiir arrimaha gudaha nin lagu sheegay iyo wasiirka maaliyadda nin lagu sheegay iyo saraakiil ciidan. halkaa waxay iskugu yeereen odayaasha dhaqanka ee dhinacaan jalalaqsi. waxay keeneen, laakiin waxay noqotay in dadka laysku diray ayagoo ka dambeeyaan mashruucna lagu watay lix bilood hawsha inay sii socotaa rabnaa dhehen oon qarsanayn. haddaa rabtiin cududkoodii waa laydiin keena, ayagu toos uma dhihin, laakiin si dadbanay dadka ugu sheegeen cagaha ciidda ka qaada la yidhi alihiinna alla maahan, magaciina muslin maaha, argagixisan adinkaa ka daran, qabiilkana adinkaa isku diray, macnad baana hoo idin ku taallo. odayaalaana xalinaysa arrintaa mana soo farageli kartaa. nimanka waa yimideen, nimanka waxay la yimideen mashruuc lix bilood laysku sii dili karo oo sii soconaayo, labada dhinac isku sii dilaan lixda bil oo soo socoto ilaa bisha toddobaad bisha sideedaad ee sanadkan laga gaarayo, labada dhinac isku sii dili karaan. laakiin waxaan isiri labada dhinac ayagu ma xayawaana waaba arkeen, waa la yaabay, cid yaabta muugiya cid kale, qaara makarofanadii laga xoogay, qaara la tuuriyey. nimankii waxay yidhiheen waxaan u soconaahoon halkan u nimi in aan laba ciidan oo nin gobolka hiiraan kasoo jeeday, nin gobolka shabeellada dhexe kasoo jeeda kala hogaaminayaan, labada ciidan oo isdagaalaysa, labada qabiil ee labada gobol ay kala dhex galaan, gobol walbana ciidankiisa uu 7 kilomitir dib u bixiyo, ciidanna oo ka horreeya dowladdu ay leedahay oo nin gobolka kasoo jeeda wato, dhinaca kalena uu gadaal 7 kilomitir u baxo, ciidamo nin gobolka kasoo jeeda wato ay ka sokeeyaan. kadibna waxay yidhiheen laba bil kadib gogol la dhigo, kadibna labada bil oo ku sii xigto xuduudaha talyaaniga samee iyo wixii inta loo taga xuduud dii laysla meel dhigo, labada bil oo ku sii xigtana waxay dhaheen kadib xuduuddii la jaaxo. waxaa la yidhi soo dhawaada dadku xoolo maaha. lix bilood markaad dad isku balaminaysiin oo leedihin laba ciidan hees fiirfiiriso, laba culis ma tugsatee, dadku waa isdilaan, sheekadu waa sahlan tahay. haddaba intaynu qoraxdu dhicin, laba baalloo shabeellada dhexe laga leeyahy, laba baalloosh hiiraan laga leeyahy, intaa keentaan xuduudka tirrrrg webiga ku geer, kadibna dadku ninka beertaan joogo iyo ninka beertaan joogo shaahay isla cabaan, ninkaana beertiisa ha fasho, ninkaana beertiisa ha fasho, dabka heysku doontaan, cambuulada heysla karsadaan, awalka horaana nin halal falo, awalka dambaana nin halala falo. sheekadu waa sahlan tahay, laakiin waxa dadka isku diraayo oo ciidan lix bil heys hor fadhiya dhahaayo waa adinka alihiinna alla maahane ka tagaa la yidhi meesha. meeshaa marka ani waxa iiga soo baxda aqligayga, dadka waxa isku diraayo inay yihiin siyaasi danleeya, siyaasi mashruuc raadiye ah, mashruuc dad hana laga caawiyo dagaal ina wax lagu soo qaadan rabo, irsaaqadii horta soomaaliya meeshaasay gasha. maxaa marka maslaxadoodu ku jirtaa labadoodaba? labadooda maslaxadoodu waxay ku jirtaa odayaalahooda oo nin walba ilaahay ka cabsanayo inay arrinta go-aan ka gaaraan. ilaan maamul wuxuu keenay oo laga sugaa waxay noqotay lix bilood isi sii dila, lix bilood ciidamadiina hisoor fadhiyaan maalinba mid salan ha lagu dhufto, waxaasna soomaaliya dan uguma jirto, dadka diriskaana dan uguma jirto. ninkii meel lasuu istaagay laba bilood kastaba hal tilaabaan qaadayna halisisii dhowrdhowro, waxaasuu dulmi cad waay oon ged lagu soo gamban karoore. ninka la yiraahdo iyo tiimkiisa cabdixakiin ciise cadow iyo axmed faal iyo ninka la yiraahdo sufurow dadka dan uma hayaan, war ilaahay baa idinku dhaariya mala dhihi waay, ninkaana beertaan ula, ninkaana beertaan intii inta waay haye aan idinku kala saarna hirir dadka waa la kala saari karaa, haddii aana dulmi laga wadin, haddii aana mashruuc lagu raadinaynin, haddii aana mataqaani ujeedda ka dambaynin, shatigaada lagu qabsadaa lir waana la garbaxaa. sahl waa waxaan, wax dhib lamaa. xuduud haddii la rabay in la sameeyo
توسي ترك وبيو كوكي هي هذه كان انت تكسرتها هذه كان انت تكسرتها سلا جوج سلا شاعب هل يرى انا مصلحه كان لو انت نوكر باش وين وقت هذا تكو سومالي لكن ان من دولت شيغان انت باور شدال كسو شبطان اي دتك لو هور يمادين لحب بلوت اس سي هور فديا عيد الدوله ما تقاني اذا بحث جوج جوج عيد الدوله هبين كي غورا صبح انا دتكو اسدلا كي بعد انا مو على ريبلي ريبل اسدلا 2024 ورخ لك عصو عقلك يبغل سنة كور لقي يمد واي دادي هو عقلي ولا هاش غير دادي هو مثل هذه نكرتة أنا ما أركن الدون حتى عصوب على غيب سنة دات كان عصوب الدون كنتو جرين مجرين مش ورني وبيرت ريه بلنا ولا يخان بيرت ريه بلنا ولا يخان وح الدول مية ورتو ومش هذا لكن نن أنا نك كله بيرتي سأخون ولا هي بيرتي ريه بالوقت أنا ما شفت صابته إيه سو ما ندور دم يدل ك يوحد دم يؤون كدم ما حتى الشيء وما حتى وح الغيب سنة وعمر زين وامير وحروم جري جري سو ما maamulka briiso waxaan ka raadiyaa shabeelada dhexe hore isku soo direen mashruuciya u soo waayay odayaal baa xalisay saan maqlay tanne mashruuc kale inta soo galay markii xagga markii la soo xaliyay inta briiska soo galay adduunka hadda wuxuu noqday isku dar kadibna beesha caalamka waxa ka codsanayna dib u heshiisiin hana laga caawiyo in la yiraahdo bartaasan joognaa maanta saytaan uu dhiga warka cid kuma dheeraan miisaan saaray miisaan bal ka waran ninka siyaasi uu suud u soo qaatay reebeli reebel shab hees dhahan kidibna beesha caalamka waxa ka codsanayna reebeli reebel gogasha lacagta ku baxaysa naga bixiyaan soo kama sahlano beertaani beertaani hebel hebel kala lihiin aan wariyaa waa idin kala hareeqayna dabka isku doonta sokorta isku doonta shaaha isla caba isla fasha soo kama nool fiican war siyaasi wiilasha dhimanayo waxba kuma laha siyaasi wiil kama dhinta ilmihiisa qurbaha wax ku bartaan siyaasi dadka masaakiinta oo beeraleyda isku dila nin laba wiil ha laga yaabaa inaan mid laga takhaluso nin beertiis u shaqo tago ilmo inaan ka soo tago laga takhaluso dadka beeraleyda waa is yaqaaniin yaanan nin wax ku cunayo ilmihiisa turka iyo qadar u joogaan oo sud iyo mukayf haysto yuu nin isku keen dhufan cadow khawaari jaajiro kaasna ha la iska kaashado beerahan ha la isla tabcado dulmigana ha la joojiyo intaas waxay ka soo haro ده هدي انت سوت سو خطا ان بريس كرا تكرا لابس دشو وحاسو نولال ما ارساق الدين الهي سكل او ويدست ديك مسلمك ارساق الدين كسو غليله علم على ريالو ملك لك راتس السياسيين